bilaabad doonaa bismillaahir rahmaanir rahiim dhammaan xubnaha jaaliyada odayaasha dhaqanka culimada diinka aqoonyahanada haweenka dhammaan ka soo qaybgalayaasha assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wa bacda salaam caawa waxaa sharaf u ah jaaliyada soomaaliyeed ku nool waddanka ingiriiska in ay isugu yimaadaan mid ka mid a kulamadoodii ugu muhiimsanaa kaasi oo ah caawa inaan u xafladaynayno islamarkaana aan taageerayno hogaamiyaha xisbiga wadajir ahna musharax madaxweyne xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame doorashadii dhowaan lagu doortay magaalada dhuusamareeb ee xarunta gobolka galgaduud isagoo ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee soomaaliya biryahan xildhibaano badan ayaa la doortay laakiin doorashada cabdiraxmaan cabdishakuur warsame wax badan ayay uga gedisneed doorashooyinkii hore ee la qaban jiray maadaama uu ahaa shantii sano ee lasoo dhaafay hogaamiyihii u dagaalamaya xorriyadda dadka soomaaliyeed diidanaa waddanka in loo jihooyo wadda keligii talisnimo ama xukunka oo xoog lagu joogo iyo sharciga oo gadaal laga tuuro waxay muujinaysaa marka in soomaaliya ay ka soo baxayso ifafaallo ku aadan in waddanka uu ka dhaqangalo isbeddel dadka soomaaliyeed ay ku diirsan doonaan xaflad arrinta aan ugu dabaaldegayna ayaa caawa halkan inooga bilaaban doonta xafladdeyna dhowr qaybood ayay ka ko Abukata shar'i dinya qan Eyo
I'm not afraid of the dark.
I'm
Dama gobolada galbudu ga, dama
I'm gonna go